السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمل ونعكسن عبادة صوبا يعافي ما تاما ياني دير رجينا ياولا لها شرف تلي هواني دين عاكم انتك سؤالي نغسو ويديسي ايا وحي تري حاسلا ايانا هاي وحانا لكو الماحل لغا نكاي غانو اسكوغون نما انكو قول انانا نغانعين او مركاس انا نانيقو قف قنع سنة انا هاي سن لكن ساقو مركا ومراد كي سيهوشي ساو دمايستو ايوم بو يغا دقاقا ارين تاس مكا دحلي كرا حانونا واوي سيدا ين دي كاريقو دفتو يين مركاس ان حانونا دين عاچركا ان كاقادو ارين تاس ايين سو وي دين سهوين ايداسي او دين عاكومنتيقا ينوغا سو قرطي سواشن هدين سو تاقنو مركا كوبان هوين ايدا وان كو قنعين قوغشا inta badan waxa ka dhalata temporary problem ama dhibaato aan sii socon dhibaato aan sii dheeraanin ayaa ka dhalata dhibaatooyinka inta badan ka dhasha waxaa ka mid ah haweenaydu inay ahaato mid caro badan oo ay carooto oo ay diiqadooto oo ay markaas ay dareento inay wax ka dhiman yihiin dhibaatooyinka kale ee ka dhashay haweenaydu lagu qancin waayo sariirta waxa kamida marka laga yimaado haweenadu inay dabeecadu ay ka xumaan karto in haweenadu ay weydo stability-ga iyo confidence-ga inay weydo inay haato haweenay inta badan cabsi ay soo food saarto haweenay kalsoonideedii ay wax ka sii noqdaan dhibaatooyinka kale ee marka ka dhalan kara waxa kamida haweenaydu lagu qancin waayo gogosha inay markaas qoyska u burburo ama haweenaydu ninka ay ku qanci waydo oo markaas ay ahaan waydo mid ku salbanaan oo aan jeclaysan ninkeeda dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo waxaa ka mid ah xanuuno iyaguna markaas si temporary ah haweenayda ugu yimaada sida kaliya xanuun miska xanuun dhabar xanuun iyo macdan xanuun laakiin aan sii socon oo ay ka bogsan karto ama si markaas uga tagi kara xataa iyadaanta uga qaadan ay caadi ka noqon karto haweenayda oo arrintani ay sii daba dheeraato ama markaas aan muddo dheer sariirta lagu qancin waxaa ka yaraan kara dareenka ama markaas psychologically ayay ahaanaysaa mid aanay dareenkeedu hoos u dhaco ama soo rogashada dareenka ay markasta ku yaraato haweenayda oo gogosha lagu qancin waayaa waxay asiibtaa ama ay saameyn kartaa nolosha qoyska sida caruurta ama dadka xataa guriga la nool inay markaas ay hiiftaan iyo haweenay diiqadaysan oo cadhaysan inay maamulku ka xumaado oo sidaa gurigu ku burburo intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.